kooda mudaharaadka nabadeed ee lagu dalbanaayo doorashada in la dedejiyo la ilaaliyo sharciga ee maxay ahaato umada Soomaaliya dadaalkeedii ay ku bixisay dawladnimada inaan la beer dareynin lagu qabo doona insha Allah tabaaraka wa taala waxaan aad ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay runtii fahamsan yihiin qiimiga uu leeyahay mudaharaad noocaan ah oo weyn mid mustaqbalka umada Soomaaliya taabanaya aan rajaynayno inuu u xorseedo xurriyad iyo dawladnimo dhab ah iyo dadka iyo dawladdu sharciga ilaalisa birri waa maalin taariikhi ah biidnillaahi tabaaraka wa tacaala halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaharaad weyn oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto maxay ahaato dimuqraadiyadii dalkan waqtiga dheer uu safka ugu soo jiray inuu si dhab ah u gaaro la ilaaliyo sharcigii la soo celiyo kala dambeyntii ayaan rajaynaynaa marka halkan waxaan rabnaa inaan uga dirno shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan baa inay ka soo qayb galaan qodobka labaad waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga waa mahadsantihiin shaqada fiican oo aad haysiin laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaharaadka waa mudaharaad silmi ah waa mudaharaad nabadeed waa mudaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga waa mudaharaad lagu xoojinayo kala dambeynta iyo amniga kama soo horjeediyo amni marka waxaa la idinka rabaa inaadan carqaladayna waxaa tihiin weelar Soomaaliyeed dowladnimadan maalinba cidaa soo haysay madaxweyneheena waqtigiisi waa dhammaaday maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas xilka mutaqaana murashaxnimo xilka madaxweynimada u tartamaysa cid oo colaad gaar u qabta ma jirto laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino dadka meeshan jooga xilal waaweyn ee xilal yararba waa ka soo tageen waxaan rabaa inaan iraa kulligooda in la arkaba madaxweynaha intuu joogay gudoomiye Sharif Xasan aan ka bilaabayaa madaxweynaha waxa uu dhahay xilligaagi waa dhammaaday Sharif Xasan oo doorasho gal Sharif Xasan waa ogolaayay ogolaasho maayo xataa ma tartamin waa ka tegi soo been qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi waqtigii waa kaa dhammaada soco madaxweyne waqtigu waa dhammaaday waxaan rabnaa doorasho in la aado waxaa la aaminsan yahay doorashada in adiga caqabad ku tahay doorashada ka hor leexo mudaaharaadkan ujeedadiisu waa intaas aad iyo aad u mahadsantiin wasalaamu calaykum.